xaaladda waddooyinka caasimadda Hargeysa ayaa marba marka ka dambeysa laga sii dheerinayaa, iyadoo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aanay sameyn wax dayactir ah marka laga reebo xaafado iskood isku xilqaamay oo dhistay waddooyinka qaar. TV Star ayaa u kuurgalay mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waddada tagta Hotel Masoor kana timaada Hotel Safari ee xaafadaha Jigjigeer ayaa gabi ahaanba burburtay. Dad iyo gawaadhina iyo dhibaatooyin badani ay kala kulmeen. Waddadan ayaa waxaa ka muuqda dayac xoogan oo ku saabsan burburka waddadan. Burburka waddada waxaana aad arkaysaa dhibaatada waddadani ku hayso gaadiidka kala duwan ee waddadaasi mara. Qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidka waddadani layl daran ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku dhaliilay inay dayac tirin waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda oo waddadani qayb ka tahay. dhibaato walaal lagu haystaa dhibaato aad u fara badan oon la soo koobi karayn. Waddadu waa carqaladda ugu horeysa. Annagu haddaanu gaadiidleyda nahay, waxay naga qaadeen dowladdu cashuuro aad u fara badan oo ay ka mid tahay waddamarinta. Waddamarintana ma marno waddo ee godod baanu marnaa. Inagu baa wada arkaysaan, god bay magaalada Hargeysa martaa, xaafadda Jigjigeerna xaafadba tuunsantahay. Xaafadda Jigjigeer waa xaafadda ugu daran ee uguna dhaqaalaha badan. Waddooyinka oo dhan waxaa naga haysta caqabad. Haddaan oo tagsiilayaasha, runtii waxaad dareemi karaysaa waddadan imika aan taaganahay oo tii Jigjigeera goolada waa waddada waxa weeye ugu caqabada badan. Haddaan oo tagaasida nahay oo waxaad dareemi karaysaa in marka aanu u soconno xagga Mansoor, runtii ay tahay waddada noogu adag, noogu rafka badan leh waddooyin badan oo magaalada aba tan ayaa ugu raf badan. Muu soo saarin istaraatiijiyad iyo nidaam waddooyinka lagu dhiso dayactirna waddooyinkii saxda ahaa ee wanaagsanaa ayaan dayactir lahayn. Kuwii kalena hadalkood badaa waa dowladda hoose. Dowladda hoose waxa weeye shaqadeed inay qabtay cid kastana way ogtay. Kowdi haddayna shaqadeed qabsanay daaska sii deyso waxa weeye haddaan Ibraahim Koodbuur nahayna waxaan nahay degmooyinka ugu cashuurta badan leh magaalada Hargeysa. Kowdi waxa yagiin isagana gabay agteedan uu galaa waxa weeye 2 kilomitar waddadiisa agtiisana uu samaystay ilaa goolada hoosena weli haddaa soo mugaarsiin waxa weeye muxuu waxaana idhaahdaan rooga ama waddooyin. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay haduu ilaahay iscaasilnaada haddaan shaqadaada qabsan karin. Jigjigeer iyo waddooyinkii Hargeysa caasimada Hargeysa oo waddooyinkii wada burbureen oo daadadkii iyo xashiishkii meel waliba isla wada xidheen oo caqabado waaweyn aan ku qabno oo maalin walba kaabaanada iyo sabaradaha iyo wax waliba nagaga jabaan aniga oo gaadiidka basaska ka mid ah oo dhiilay mara aroortii ilaahay soo gooyaba mara ayaa waxaan u sheegaynaa maayirka maayir ama waddooyinka wax ka qabo iyo godoodkan cashuur baa naga qaaday ama meeshan deeska ka tago dad hagaagsan oo lala xisaabtamay u dhiib. Haddaba waddadii marka la dhiso waxa loo baahan yahay inay israaciyaan kuwan dadka dowladda hoose dhisaya. Waddadii markay dhisaan ma jiraan meel biyihi ay maraan, ma jiraan roobkii baa biyihii ku da'aya. Dadkii wacyigelin lama siinin, meheradaha iyo dheelada ku haystay dariiqa biyihii bay ku shubayaan. Waxa weyn waddada marka la dhiso in bulaacaddii ama biyo mareenkiina loo raaciyo ayaa muhiima. Imika waddadaasi waxa weeyaan dee dhibtay ku haysa wad yaabsa dad qofkii oo gaadhigii socdaba dhagax baa taayirka ka mudaya, taayirka baa qarxaya, halkaasuu gaadhigii dariiqa goynaya. Marka waxa weeyaan ta kalena in laga wado in maaragtay wixii dee in dadku ay iskaashadaan baa loo baahan yahay oo dadkii dowladda ka shaqaynayay dowladda hoose ee waxaan loo xil saaray xilkan dee ilaahay aakhiri weydiinaya oo waa la weydiinaya. Imika waddada masaakiintu maaragtay marayso waa la weydiinaya baabuurtii ka jabaysa mar walba. Maaha markii ugu horreysay ee shacabka caasimaddu ka cawdaan burburka waddooyinka, inkastoo ay mas-uuliyiinta dayactirka waddooyinka ay tahay shaqo u taala maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa haddana waxaa jira waddooyinka caasimadda oo dayac badan ka muuqdo. Suhayb Shafiic Maxamed, Star TV, Hargeysa.